waxaan rabaa inaan idiin sheego arrintii gibaandhaha dadkii faraha ku jireen. Waad ogtihiin dadka faraha laga bixiyey waxay ahaayeen 19,000 iyo dhowr boqol. Dad badanna way ku jiraan faraha qaxootiga, laakiin waxay u maleyn jireen inay tahay waxaan suurtagelinayn. Marka dowladda waxaan ka codsanay in loo furo oo haddana dadka faraha ku jiraan, hata haddaad baasaboor qabto, haddaad qabto kibaandhe, haddaad fara gashay, in dadka iyagana laga bixiyo. Hadda 2,000 baa yaalaan meeshan oo dadkii lasoo bixiyey ah, kuwaana waxaan filaynaa bishan dhexdeeda inay kibaandhihii loo soo saaro. Waxaan rabaa inaan sheego, beri hore aniga waxaan ku jiray ODM baan ka baxay, waxaan oga baxay daruufo ah inaan dareemay inay la isdhici karo. Xisbi kale yar baan galay, KANU, xisbi yarna maaha, laakiin xisbiga awood difaac muusan lahayn, waana ku badbaaday. Laakiin hadda ODM waa isa aragnay, anigoo secretary general upya party ah, waxaan horta soo dhisayaa Azimio la Umoja. Madaxweynahayga waa Raila Amolo Odinga, madaxweynaha shanaad oo Kenya waa ninka asaga. Gabanaheenana waa ODM, soo saas ma Nadiif Jama Aadan, asagana soo soo dhiseenno. Mheshimiwa Khareona waxaa usoo dhiseenaa MB-ga Dadaab. Walaalkay Hire waan ogahay waa KANU, laakiin markii la dhaho mabdaiyan, haddii la dhaho anaga, haddana waxaan runaa ODM candidate Lagdera inuu soo galo, siduu haddaa uu sheegay. Waad ogtiin soo ma, macnaha markii mabda laga hadla xisbiga aan ku jiro aniga qof u taagan xildhibaan Dadaab iyo Lagdheeraba ma jiro. Laakiin annaga labada Azimio la Umoja markii la dhaho, waxaan haddana rabnaa ODM oo madaxweynaha mustaqbalka uu ka soo socdo inaan qofka asaga u soo dhisno insha allah. Marka waxaan rabaa, waxaan awyaha marka u digi, waxaan leenahay tartanka ha noqdo tartan saliim ah, oon la iscaayin, oon la isjaayifeynin. Nin kastaba mujtamaca dadka xagga jooga, maalintii aan soo galahayay Dadaab, cod kale ree Dadaab 2013 wuxuu ahaa, waan u maleen 19,000. 2017na wuxuu ahaa 26,700. Hadda maantana waxaa, inkastoo sugayna tirada rasmiga ah inuu gaari doono 45,000 oo cod inuu gaari doono. Marka mheshimiwa Khayro, hata haddaan ku dhahno waan ku taageerinaa, wuxuu warkaala jiraa 45,000 oo cod oo Dadaab taalo. Wuxuu horta warka idinkala jiro wixii xilka raadinayo MP-nimada Dadaab, wixii MCA raasaa asagana, dadka meel kasta meesha la dhaho Abaqayle waxaa isku hardinhayaa mheshimiwa Amin iyo mheshimiwa Haajir. Waan ogahay Abaqayle ward codkooda between 9,000 to 10,000, Damajale ward between 9,000 to 10,000 inuu noqon doono insha allah. Marka dadka la rabo in laga raaso codka, anaga hadalka anaga keliya ma noqon doono wixii meel lagu tago, laakiin waxaa loo baahan yahay in dadaal ziyaada la suubiyo, kambeynkana inaan la iscaayin, inaan la iscadaabin, in si salaantana laisla garab marin, iyadoo walaal la yahay nin kasta wixiisa uu tolka ka soo raadsado, qofkii helena qofka kale inuu gacanta qabsado oo u hambalyeeyo, oo sida ayada haddana horumar aan ku raadsano. Waxaan leeyahay keliya tartanka hadduusan jirin, hadduusan tartan jirin, election ma jiro. Sasaamagudin Kenya hadda waxaan u maleen wax aan oppose ma jiri doono, kursi kastaba from MCA ilaa madaxweyne tartan baa ka dhici doona insha allah. Marka codsiga waxaa weeye ree Garis iyo ree Dadaab iyo ree Kenya odulba inaad soo baxdaan oo codkiina arhitaan. Aniga waxaan ogahay Dadaab rajadeedu waxay ahayd Dadaab codkeeda inuu gaaro 60,000 ama 65,000 inuu gaare, waxaana aaminsanahay wuu gaari lahay. Abaarana way iska dhaceen, dad badanna codkii maysan daneen inay doontaan. Marka waxaan rabaa walaalayaal, xafladan
وان انت ما تلوي ما سيهن وحان دولنا الاشن كو نصوحيا كله وعلى كلا دريري سوشيال ميديا اي يو جائفي وحوية لسكو صوبين ننك سوى عدكي سسين نبت قليها كورا سيد اقود دنبان وحان هو انا سودو